midda aad quruxay iyo qaaligayda ku haysay mid xun oo isqallocsho qisnadii lacageedii ifc ku qaraabtay inta jeebka u qooyo jalalaato qabow iyo qaran meel uga iibshay ma ku qaatay bajaaj daf qiso weeye xanuun loo qalbigaaga wax yeeshee iyadoo la qoslayso qoorta qoorta u saadhay ma qabteen indhaha arrin weeye qaraaro inaan qowl ku dhahayso qasab weeye kolleya ma la qoratay shaako dabadeedna qoftiiba isqaadqaad ma bilowdo ma ku quursatay aaya ciil intaad la qandhooto qol harkii isku tuurtay qaribaadda ku gaadhay jacayl weeye qallaylo qaawanoo waxba hayno qarash baanad lahayn ma qaniintii dibna oo ma isqamiirisay aaya nin kastoo ku khasaara qabanqaabiya howlba qorsho waa ka sameeye qoraxdu casirliiqa inta doonatay qaad oo qayb ka jeexday marduuf qayilaad ma u saartay markaa qac ka siisay qaraarkiina ku gaaray ma qiyaasta balaamka qeyrkaa kaaga horreeyo qeylin magu dhaqaaq waa qasiido marqaane qaacidooyin ma baart markaad qeexday dhammaanood qaybahooda ogaatay qalinkaagu ma sheegay in qayaali haweenka lagu qaata hankoodu qalbigoodaba beenta u qushuuc yaqaano dabadeedna qiyaano qun yar muula dhaqaaqo mid yaroo qalanjaah oo qoys u doontay adeeg inta qooratay maalin qiiro aan dab ahayn iyo qanciyay qanciyay iyo quruxay maladay iyo qumanay dahabay iyo qamaray dayaxay iyo qaaliyay ma ku waash ma u sheegtay quraanjiyo qudunquuta islaysiyo qoroweyta dagaashiyo qadigeeda ku yaal iyo qabaal awrta la saariyo qansax oodda ku rool iyo qarabeera ku yaal iyo qoolley xaafadda martiyo qorax joogta harkii iyo qabow soo dhaca fiidka iyo qol haminka la seexdiyo dhar khafiif la yiraahdiyo dahab qoorta ka muuqdiyo kaba qoobka ka dheeriyo qasil booter la mood intaas oo kale qayb iyo qaar kaleoona kasayno qasqas oo isku keentay mauga qaaday albaabqac intay oran gaadhay qac intay oran gaadho qalbigoodu la yaabay wixii aad ku qubaysay ma ku qaaday jacayl adigoon qadadaayo u helaynin quraaco qayd u iibin karaynin ma qalqaalisay guuroo qadbaddii meherkaaga iyo qabiltu ma isku xigeyn dabeed xoolo qaraabi iyo qaaraan reerku arushiya qardo meel laga dayntay qurbaan maugu samayso qoysdan maugu abuurto wax kastoo qallimaaya ama qayriya wanaaga horebay u qornaydo qadar weeye ilaah adaasa qoorta amuurtiya inay qaano ku raacdo qaadin laysku dacweeyo qaxarka u baraare inantii u qushuucday qabowgaaga shalayto qosolkaaga run mooday hadhow ma isqabsateen oo qarashkii cidda keen iyo maxaan quudanayaa iyo xalay waa qatanaa iyo qaylo un ma bilowd naarad ciidda qariid u quusa maugu jawaabto waa qiyaano adduuna qof walba dhinaciisa haddii uu dabin qosho qatar weeye jacaylkiiyo waaba la isqaldayaa haddii aanad khasaaro uga jeedin qudhaada qun yar baa la socdaaye intaan qoofka shallayga iyo qoomamaynta hadhowta lagu waanse qaadan qaska ma la yareeyo qaska ma la yareeyo wargaada adigu weligaa bacadweynaya adoo buurihii gaaday qansax beere ka jiito bal ilaahay ku siiya hadba baal ka istaaga shabeellowna baraagta biyo kugu jiraanoo barqadhaam iska raysto bari waablo u dhaafinoo xeebta waabitajaanoo badda looma dhowaadoo malaaigaad ka baqdaaye bacadjiifka agtiisiiyo maraa goof ku barbaaro budbud meel la yidhaahdiyo af barwaaqana gaarinoo barbar kaa mudugaadoo bildhangaalka iyo joogay bildhangaalka iyo joogoo magaalaad ku basaasto bee waabad ku reegto ciddi baadiye aadoo beritoola dhaqaaqoo ka baxbaad islahayde baqaar raashin ka qaato baabuur saartay alaaboo baata suuqa u doonto dawaar baasi la daho iiboobsi ku cananto caradii la bastaa aradii la bastaa oo howlihii bogtay qaaroo barna kuu dhimanaayo weli biibita jooga mid balaayo hela hoobidhaantaada yaqaanoo ilbax sheegta bilaasho bedow tuulo ku mood boos agtaada ku yaaliya inta baashan fadhiista bakooradaadii ma taabtay gardaro bakooradaadii ma taabto maysa sii barateenoo cabitaan balu keen iyo qaylo dheer ma bilaabo cabitaan balu keen iyo qaylo dheer ma bilaabo barafkii ma ku diiday ilaa reebaadiyaa tahay baraf ma yidhi soo bedel naagtiyo bal maasagaa bixinaya nacas ku bic ma yaqaana muxuu iga baqiila iyadoo bulxamayso baalidii daldalaysa shaxbigaysa ma keento shaxbigaysa ma keento koobka iga bannee iyo baqbaqdii ma ku cayso xishood ma iskala buustay bulhaan baadna lahaydoo maansadaadu bad weeyo gabaygaad ku ba'nayda inta baydad ka sheegtay ninku waa murtiboliyo sugaantuu u bogaaye ina kember iyo xoogle laamigii bartankiisa balbalkaa maku jiido asagoo bixin shaaxay gabadhii ma ku booday gabadhii ma ku booday asna adna waad ka bugtaaye baga muuga dhaqaaqdo kabar jiingad ku beegan oo islaam buurani joogto bidhaantiina arkaysa waryahoy baashii iyo baaqigii shalay keen iyo intay buuq daldalaysay marduufkii ma la boodo bidhaystahan lacagtiisu ma badne heb la qaali anaa soo bitinaayo iyo moobilkaaga ka baariya baala xoofta idlaho shilin uusan ku beelay bacdhan muuga jilaabto basarkaa ma la yaabtay buush agtiina ku yaalo mid kaleeta bakeeri iyo labadoo barkimood iyo falaas biira ku hayso mirqaan ma u barraxdeenoo sidii geel bacrin jooga camankii ma la buurtay qashin weel laga buuxshay sidii geel bacrin jooga qashin weel laga buuxshay camankii ma la buurtay habeenkaa badankiisa mir gabay ma u burqataa
adna bayr ma lahayn baaqiisa ma ku raacdo markuu waagu bidhaamay airport-ka u shaako air plane ma ka raacdo muqdisho bartankeediya ma ku keentay banaadir ma ku keentay banaadir oo babuloshka joogay ma la yaabtay bakaro laamigi ma biqleys laamigi ma biqleyso ummadii budlinaysay war bajaajta kale xiyo bas ku yuso ku jiray ma isu ka bedelay ayay boolis ma isku dhacdayna sidii jiir bistaad eegay afar luqma ka booto askartii baqanaysay mid bastoolad ku gaadiyo buumbatuur ma ku moodo baas ma ka daba goysta ma ku baalmarshayeeb adigoo bardada iyo rabigaa ku badbaasay xaafad aad dhahtihiin oo balaagsiga ku agtaa la barbar ma isugu tuur adugu weligaa inta soontay oo sortii cidda teeliyis horta ka dhamaystay saacadda oo ahlixdii suuligii gurigiina sambuus ma iskula laabta may adigoo leh saliid inta suuqa dhex aad suubantay gaabar adeeg soo siiyo taas u laafiiridii sidurbadii masalan markii isanka taagtay waa sidaad rabtay ee sagaalkeeda ugu weysan jigida macayda ilaa ma soo maridi masalada ma soonto habeen soo muhiyaaddo subaxiina jirmaaddo harkii suuqa wareegto hadda ruuxi salaama waxay siiyada ku baasho masariiga tafaalxun saa u taalla balaaga weli saas muu qawsha mana waalan anagu saasnaga dadda su-aal baan weydiiyey